halkan waa tilmaantii dheexeed qadarinta qiimaha mudan aad naga socotiin hadii aad taamir kugu horeysay boggan fadlan subscribe ku samee youtube channelkana si aad u noqoto ruux ugu horeeya la socda warar warbixinada waraysiyada waxaa qadka telefoon ugu soo xiriiray ahmed xasan oo aan ka wareysanay noble xaaladda kasoo korodhay iyo xasuuqa ka dhacay magaalada qabidahar shalay oo nin xabashi ah uu dad shacaba ku toogtay halkaas isagoo markaasi aan u aabayeelin rag haween iyo caruur ruux kastoo kasoo horbaxana tooganayay cadaawadda intaa la eg waxaa ku kalifay waa arrin dadkoo dhan ee ilaa iyo hadda la yaaban yihiin ahmed xasan kusoo warbaxinta tilmaan tv maadaama aad tahay aqoonyahan kasoo jeeda degaankaas iyo magaalada qabidahar waa maxay bay kula tahay sababta uu ninka xabashiga dadka u xasuuqay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin salaamayaa dhammaan tilmaan t v iyo dadka ku xidhan salaamullah wallaahi injinu arrimahani arrimo waqti soo socday bay ahaayeen waxaadna moodaa inayna weli dhaqankii tifreegii iyo dhergigii iyo ay lahayeen dhergigii maba dhergigii dadka kumaba dhex jirin asaguuba ka cabsan jiray laakiin dhaqankii tigreega dadka iska dilka ahaa inuusan weli isbedelin ayaad moodaa ood moodaa askartiiba inaybas ay kasii dareen oo niman aad moodid in lagu soo ballamiyey in dadka soomaalidu ay iska toogtaan oo sida ugaadha loo laayo u dhaqmahaya ayaa aniga waddan kusoo noqday marka dadkana dhibaato weyn baa haysata oo mas-uuliyad la-aan maamul iyo mas-uuliyad la-aan xagga maaragtay dadkii ahaan jiray ugaasyada oo markii horeba deegaankeena ilaa dhergigii iyo xilisalaase wixii dadkan u hadli jiray u maaragtay wixii dowladda xaggeeda kasoo gala waxay ahaayeen dadka ugaasyadihii iyo dadka maaragtay baalasudaamada dadkaasi ahaan jireen dadkiina meeshay ka baxeen oo in yaroo joogtana waxay noqdeen dad iskagacan kuwaro aho oo oba maamulkii meeshaa jira hoos tago oo gacanta u horsada iska noqdeen maamulkii kale ee dadkan u hadli jireen hadde waa maamulka iska magacyaalkee maxaan jecelka noqday tan kalahayn dadka waxa ku dhacahaya balse markii dadka wax la yeelo midiyaa waxaad aragtay kusoo qorahaya kolba magac u bixinaya ninkii dhibka geystay waad ogtahay waxaa meeshan dhibaatadan ka horreysay tii iyadooba jirtayba yuu boolisku laftigoodii kuwii ka dhashay yuu booliska ay dadka dhibaato ku hayeen ayaa waxaa jirtay in kuwii militariga ahaana juweeriya xildhibaanadii dhannayd iyo dadkii eelka ah iyo dadkii kale shacabka ah barkood xataa uu ku jiray nin xildhibaanaho oo cabdirashiid maxamed raaf uu ku jiray yaaerbootka lagu laayay deere deere uma hardiin waxaaban maqlaya calshaala windino waa ninkii la yidho geesi loo bixiyey waana runba ninkii soomaaliga dilaa waxaa laleeyahay geesi baa tahayba oo magaca wuu yeelan wax laba deero kama wada hadlin waxaa ka dambeysa arrintii goday ka dhacday in dad dhallinyaro caruura hubka iska haysta istaal iska laayeen oo habeen iyo maalinba ay dhibaatada rogaa shacabka intay ururiyeen dhallinyarada birgeorka geysteen ay ku leynhayeen waxaa ka dambeysay gabadhii lagu kufsaday dhagax buur baa ka dambeysay waxaa ka horreysay tii qabidaaro ka dhacdee baabuurka baabuurta ciidamada caytama iyo magaalada soo maray ee markii la yidhi war maxaad la caratamaysaanad soomaalida caay haya dadkii xabadda iskaga furay tii haddana shalay baa ku xigtay burka iyo handadaada iyo dhibaataynta kale ee qarsoon ee gobollada o dhan ka socotaa ka daran waxaadna moodaaba nimankiiba maamulkiiba inay ayagu si dadban oola wareegeen nimankii militariga ahaa inay maamulkii la wareegeen baad moodaa kuwa meeshan joogana waxaad moodaa inay yihiin kuwa u magoogaya ama u hagoogayaba dadka dilkiisa u hagoogaya oo u magac bixinaya oo lmarka dadka dilla u magac bixiya idinku oo samaansama in la yidhi baad moodaa marka wallaahi dadkan dhibaato aad xun baa haysa marka anu hadda waxaaman soo jeedin lahaa war innaga iyo militariga iyo shacabku iyo militariga meel unbay iskaga soo dhixi oo si unbay u kala bixiye niyu booliskan meesha jooga qashinka maanta waxaan arkay rasaasta ku firaayay dadkooda xaggee jireen markii shalayta ninku xabad dadka la dhacay xaggee ku maqnaayeen maalinkii hore markii lagu kufsanayay warfiri niman niyu boolisa maalinkii wadha la kufsaday ayaa dhagax buur lagu jirdilay oo askarti ku jirdishay laba kama wada hadlin maalinka dadkoodu ay rabaan inay xuquuqda u hadlaan ama dadkooda xiniyo u leeyihin oo soo baxayaan marka anu waxaan dhihi lahaa
maamulk deegaanku iyo gobolku dadku had istanbaafa hadheen inaga iyo axmaaradaas iyo askarta ayaa leeno dhaxaynin maamulaysu ino dhaxaynin iyo boolisiisu ino dhaxaynin meel unbaynu ku soo kala haraynaa ama waynaga adkaanayaan ama waynu ku adkaanay laakiin waxaan hadda inoo dhexeeyaa innagu unbaa ku dhammaanayna gabdhaheenna horteenna lagu kufsan wiilasheenna iyo dadkeenna birmageeda horteenna lagu dili dadka shacabkii bal innagi axmaarada aan isu dambayne dadka new booliska iyo dadka maamulka ah waynu isu dhaafin lahayn falankeeda aan gallo axmedow magaalada qabridahar waxaa ku sugan 10,000 oo ciidana oo military ah magaaladu ma aha meel xad ah oo waddan colaad laba waddan ka dhexayso xadkeed ma aha magaaladu muxuu ahaa wax dagaala maanta oo ay ka jira ama jabhad dagaalamaysa ma jirto sababta 10,000 oo ciidana magaalada yartaa loo duldejiyo dhammaanba magaalada loogu wareejiyey waa maxay bay kula tahay maxayse keeni doontaa haddii muxuu ahaa ciidamadan federaalka ee caaraysan ee 2 sano kasoo dagaalamayey tigreega ay mar walba daqsaa u laayaan soo kacdoon shacab ma dhacayo isla markaasina laysku baabi'i mahayo sababta tallaabo looga qaadi waayeyse waa maxay dhibka loo geysanaya shacabka yaase mas-uulka ah shacabkan bay kula tahay horta injineer axmedow waxa ciidamada deegaankeena say ku yihiin deegaamada kale kuma aha deegaamada kale ma arkaysid magaalooyinka ama degmooyinka ciidamo dhex degan ma arkaysid ciidamada iyo degmooyinka iyo goboladu way kala fog yihiin askari qori wato oo magaalo dhex maraya ishaadu qaban mayso markaad etoobiyada ka hor tagto markaabaad saa u dhaaftay jigjigo aad saa u dhaafto ma arkaysid askari qori wato oo magaalo dhex maraya ma arkaysid ama tuuta nin baabuur saaran oo tuuta qabaad arkaysa laakiin qori nin wata ma arkaysid laakiin deegaankeena waxaad moodaa 1900 xilligii xayre salaaso deegaanka usoo galaya heshiiskii xayre salaaso uu galay ee uu ka dhigay eriya dagaal weli layskii ay karisadii horta dhagisku ay qoreen ee qoladii chris walk ahayd ee maxatabku dagaalanka la dhihi jiray ee deegaankeena la dhihi jiray waa deegaan dad islaama ay ku nool yihiin oo kaniisadaha kusoo duulay oo axmed guray iyo sheekh maxamed cabdilla xasan iyo raggii deegaanka ay kasoo jeedaan weeye heshiiskii laynagu qoray ee ahaa inaynu cadow ku nahay dadkan kristanka ama kaniisadaha etoobiya ka jira meesha laga burburinaya inay halkaa tahay heshiiskiibaa horta weli qoran kiibaana lagu dhaqmaa ma garatay xaqiiq waa say u muuqata haye marka taasaa keenaysa weliba lama bedelin ba nidaamkii saas ahaa afbuu ka bedelan yahay laakiin dastuur ahaan iyo waxba kale etoobiya inay ogo waxaa weye etoobiya waxa lagu dhaqo waxa weeyaan kitaabka bebelka ay kaniisadu samaysay ee ka qortay geeska africa kaasaa horta etoobiya dastuur u ah kaasaaba ciidamada iyo maamulka horta lagu dhaqaa waxaan kale innaga laynoo sheega waa been iyo hagoog aan jirin oo laynagu samaasamaayo weye laakiin midka realiga ah deegaankeena lagu maamulo waxa weeyaan kii 1960-kii 1960-kii 1900 la dejiyey ee ahaa kaniisadaha etoobiya waxaa laga soo burburinayaa deegaanka soomaaliya ama ogada raaskees yaa laga burburin kiibaa horta qoran kiibaana amrika lagu ciidamadan waddanka magaalada dhex degan ee 10,000 ee magaalooyinka dhex degan ee kaniisadaha ilaalin haya markaad hadasho shuftaha kule horta waa heshiiskiibaa weli qoran weli lama bedelin intuu kaa jirana sidaasaanu ku jiraynaa weligi sidaysa ku jiraynaa kaasaa innaga laynagu dhaqaa deegaankeena kaasaa laynu qaa etoobiyada kale waa ma jirto askari qori wata xero ciidan waa la burburiyey xeryihii ciidamada mama jiraba berigii tblf aa burburisay xeryihii ciidamada innaga maalmihii tblf joogta waa kii xadii birgeerkii dhexe ee magaalada adaraaska la dhihi jiray ee la burburiyey arrinta ayoo socota waa la joojiyey marka waa ka sab weeyaan dadka shacabkii iyo dadka ciidamada inaan loo dhexayn inta loynoo dhexeeyo ciidamadaas iyo innaga laynoo dhexeeyo dhiman isaqbaan ay ku jiraynaa dilkaa hoose ee gumaadkaynu ku jiri weligeenna wax noqon mayno laakiin haddii maamulkan xun ee inacag jar hogaamiyo iyo new booliskan meesha ay ka baxaan oo innaga nimanka aan isku soo banaanaano labada daarood mid unbaynu qaadaynaa waynu kala adkaan ama hogaankaynu ogolaan ama ayagaa faraha ka qaado xerahooda ku ekaanaya laakiin intay kuwaa jiraan
كوكوغان مدشا مونوريسا كوشرين اوكي نيو بوريسكا ولا كالدري بيليين او مروها وحالاغاتي بوريسكا عادية هادانا مركزتو لو باهضو انت هوبك صوكاتان اي شعب كحابة ديان حسيدا ما انتكاد على القبدان مركا what is going on سيو حجش على هم بيكولا تاي هل بانكو شغية انتو مد مامور شغان هيا واسكري اما بوليس شغان هيا اما او شغان هيا مامور او كشغان هيا وريقا وريقا نولان ميست من ميست وحصو ماريدا مامور كهيا اما ايضا كاي وحتي رماع انتي رماع دادك كالي waxay wax ku helaan dadkooda garibstaakiisa sax dadkooda u hadalkiisa dadkooda ilaalintiisa ayay aaminsan wax ku helaan laakiin kuwa meesha jooga waxay aaminsan yihiin qofka dilka qofka Soomaaliya markuu dilo askarigaas inuu gobas dhigi ka xunka axmaarka inuu u dhigi marka dibku waxa weeyaan inaga dhibaatooyin hays wax la kala diray ma jiro ka hadii la kala diray kuwa kale xunka meesha loo dhiba waa ayagu shaati laga bedelay warimka xilla laga takhaluso nimanka new booliska ila laga takhaluso hal mid la arag wariye sharaf yaran mayno wariye sharaf yaran mayno dilkaas inu ku jiri markii hore maxaa loo sameeyay bana kan maxaa loo sameeyay wayno waxa loo sameeyay wala dagaalanka oo qana laf iyo caburinta shacabka weeyaan tiina boo soo jeertay oo qana laf kuwan imaanka allah ka qaaday ku odayaasha markii la yiraahdo ciidan keen waxay keenin jireen midba midku ka tuugsan yahay midmidku xamaarada ooga dhow yahay iyo xamaarada ka martay xamaarada xateerada isyaarka uu gagan jiray magaran xamaarada naaga xunka xamaarada dhilow ka mootoyinka uu shaqeyn jiray xamaarku waa jiray magaran waxaas la qoray waxaas meesha lagu qortay okay ahmed marka hadda gabadhii xildhibaanada ahayd ninkii dilay maxkamada deegaanka Soomaalida dil bay ku xukuntay musafana wuxuu yiri waala dilaya waxa weeye haddana waxaas ka jiray wax ka hadlay marahan oo xabsi miska jira cuntadiisu iska cunaa sida uu calaash u sheegay marka Soomaaha tan tusaale hadii ninka la dili laha markaaba soo tusaale uma noqoteen kuwa kale ee dadka laynaya inay cabsi gasho Soomaa noqoteen maxaa sa loo hayaabay kula taa ilaa way noqon lahayd laakiin wuxuu ogaaday inuu badan hadda asiga kasta uu badalay qof su'aal u dili sida uu jeelka u galo uu cuntii labis iyo u helo TV uu ku daawada halkaas uu qabradiisa la u geeyay kaas aan jiray qurux sadar toojaas u leeyahay labis ku qabo talaafa qaytaan u leeyahay marka soo loo saaray leeyahay subax u dhageysan waa yaab u leeyahay widdina waa leeyahay widdo dhageyd ba taali dhageyd ba taali waa awaanimada ka waran in ragga waxa noqotaa hadda samoogid hadda qofkii Soomaali dilaa sharaf u yaranba hadda askarigii uu istilaal beewey waxba kama jiraan nuqta ka dhaawacaan xeerada ku daweynaya baaliyo marka dabar waxa xeerada baaliyo diyaarad helicopter ay tahay saaraan inay aadiso u saaraan uu istilay iyo halka beesh ku dilay markii xabaayay bi arkay waxba kama jiraan waxa maran la xiriirnay maamulka waxa noo sheegay uu isdilay ba leeyahay waxaan weydiinay isagu ma aragteen maidkiisi ma yaa la yiri maxaad ku xaqiijinaysaa inuu isdilay marka waa uu sheego baraley dadka raba in lagu dajiyo maanta bana bax weyn ba ka dhacay waxa lagu qabo jiray waxa weeye wax jira ma aha weey ninkaas inta xabada riday kuwa booliska way joogeen ba leeyahay mayna u soo bixin maxay u dilay markaas markii arkaan nimanka way gooyeen baan walaal yahay xaarkay daadinay ayaga wax dadka ayaa wax ka sii hadii ma nimanka arkaan shacabka ayaa sii hormari baa lagu leeyahay adigana markay ku soo arkay waxa ku arkay gabdhaha maanta u galay waa arkisi iyo qoriga xabada iyo waa arkisi gabdhaha dadka u leeyahay waa arkisi porfiri xira ciidan oo dadkii magaalooyinkii iyo xira ciidankii oo tilaad booda xirada ciidamada oo tiladii waxa mudda iyo mudda soo jifaani maasha jifaan mudda maxaa meesha dhigay marka masoon weynaysaa in laga raro ciidamadaas oo la geeyay xadka waa 10,000 oo ciidan ma qaadi karaan maalinta gudaha war ciidamadan hal la dhaafiyo meesha oo hala dhaafay shacab ku rahay staafiyeen kana burburiyeen xariyooda war sida waa guni wax lagu noolaan kara adduunka ma jiro aakhiradeenii waa khatar ku jirtee bal iska badaaye waa badulinimo ha waxa sidan wax lagu noolaan kara ma aha maani kasta horta gabadhaada lagu kufsado een wiilyaro laba tijir horta lagu dilo askari xunta ku dilaha la yiraahdo ee uu gadooday har yiraahdo uu wareersanaa ha yiraahdo kuwaysa soo laayeen waxaan waxba kama jiraan waa xaalad abuur waa lagu talagalay in lagu dilo
midki xamaar ee qof Soomaali u xarisay waxa lay orodo ku soo carab Soomaali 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 xarisay ha xamaarka hadda askariga lagu dilay fiir waxa ku sheegay hadda cabdii xuduudda Soomaaliya askari ku dhinto midki saaxib ku yeeray deegaankana jawaab ku dir ku xarisay moogid haye haye darro waxa ka tan weeye adiga iyo adiga iyo gafur duubka Soomaaliya kula dhacay maxamed kula dhacay aad isku dhigay u tii shuftaada ku xambaar ma tahay maxay ku raayay shuftaana Soomaali shuftaana min haye ila inuu kawan oo kala duwanid marka marka ciidamadan waa in horta ay magaalooyin ka guuraan waa in magaalooyinka laga saaraa shacabku waa inuu sadeynin waxa la dhaha maalmaha hadlay weera aamusta warqadtu marbay dhimani 15 kulli waa dhimanaysan kulli waa la dilay war si sharaf ku dhinta ha si sharaf ku dhinta okay ahmed aad ma sidoo kaga mahadnaqayaa walaalisaana siisay kaas oo ah ahmed oo aqoonyaha ka soo jeeda magaalada qabri dahar waa maasada ahmed We'll be right back.